Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko aad u xigmad badan, waxaana inala wadaagi doonaa walaalkeena Zakariya Cabdi Warsame. Haddaba daawasho wacan. Waxaa jiray nin fuundi ah kaas oo ka shaqayn jiray mid ka mid ah shirkadaha dhismaha. Maalintii dambe ayaa ninkii da'diisu weynaatay, tabartiisuna yaraatay, sidaas daraaddeed ayuu u baahday inuu ka fariisto shaqada uu gacanta ku hayo. Waxa uu ku wargeliyey milkiilihii shirkadda inuu doonayo inuu ka fadhiisto shaqada maadaama da'diisu ay weynaatay, tabartiisuna ay yaraatay. Milkiilihiina waa uu ka aqbalay, wuxuuna ku xiray hal shardi, kaas oo ah inuu dhiso gurigiisii ugu dambeeyey ee shirkaddan uu dhisi lahaa. Ninkii odayga ahaa waa uu aqbalay, shaqadiina wuu guda galay, wuxuuna bilaabay dhismihii gurigii laga dalbaday. Nasiib darro, wuxuu dhisay guri albaabadiisu ay dabacsan yihiin, darbiyadiisu ay jilicsan yihiin, burbur aan waxba dhaamin. Guri ka gedisan guryihii hore uu dhisi jiray dhammaantood. Si degdeg ah ayuu gurigii u dhammeeyey, kadibna wuxuu furihii u soo celiyey ninkii milkiilaha ahaa, waana uu u dhiibay. Milkiilihii ayaa furihii ku celiyey ninkii waayeelka ahaa, wuxuuna u sheegay inuu yahay guriga kan hadiyad, maadaama waqti dheer uu la soo shaqaynayay. Innaa lillaah, waagii ayaa ku caddaaday ninkii waayeelka ahaa. Maxaan sameeyaa? Alla maxaan u qurxin waayey? Alla guri fiican maxaan u dhisan waayey? Iyo hadallo kale oo catow ah ayuu iskula soo noqnoqday odaygii. Asxaabta qiimaha lahay, waxaa la mid ah oo arrinkaasi ka dhigan cibaadooyinkeenna, salaadeenna, soonkeenna iyo sunnooyinkeenna. Alle subxaanahu wa tacaalaa ayaa inaga dalbaday inaan samayno. Subxaanallah, alla wax baahi ah uma qabo addoomihiisa, ee keliya waxay noo gogol xaari doonaan innaga. Haddii aan iyaga wanaajinno, waxay inoogu sii gogol xaari doonaan guryo qurux badan, janno iyo nimcooyin fara badan uu alle subxaanahu wa tacaalaa u diyaariyey addoommadiisa camalka wanaagsan sameeyey. Waxaan iskula dardaarmaynaa dhammaanteen in qof walba oo inaga mid ahi uu hagaajiyo cibaadooyinkiisa sida salaadiisa, sunnooyinkiisa iyo soonkeenna iyo dhammaan cibaadooyinka oo kale. Waa walaalkiin oo idin leh, haynaga hilmaamina ducada wanaagsan. Haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay kanaalka, fadlan subscribe saar si aad u hesho barnaamijyada ku saabsan arrimaha bulshada oo xiiso leh. Si markasta aad ula socoto barnaamij walba cusub aan soo dhigno, waxaad taaban kartaa sumadda u eg kambalelka ee dhanka midig ka jirta subscribe-ka. Waad mahadsantihiin.